waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhimatay dhaawac iyo sidoo kale weerar ka dhacay wadada Maka al Mukarrama ee magaalada Muqdisho. Dhimashada ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyay 30 qof, halka dhaawacuna 100 qof ka badan yahay. Weerarradan ayaa isugu jira qarax iyo sidoo kale maleeshiya gashay gudaha dhisma ku yaala wadada Maka al Mukarrama. Dhinaca kale waxaa weli socota howlgallada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan dhisma ay xalay gudaha u galeen rag hubaysani oo ku dhagan maqaaxida Hilaac. Rasaas ayaa laga maqlaayay gudaha dhismaha, waxaana weli la aaminsan yahay inay ka dagaalamayaan xubno ka mid ah kooxdii halkaasi qarxisay. Iska horumaadkan tooska ayaa waxa ka dhashay dhaawac soo gaadhay ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya ee howlgalka ka waday gudaha dhismaha shideeye. Dowladda Soomaaliya xog buuxda kama ay bixin inta ay yihiin ragga gudaha u galay dhismaha, khasaaraha weerarka ka dhashay, iyo haddii ay jiraan rag ay ka dileen kooxda halkaasi gudaha u soo gashay. Afaafka hore ee dhismayaasha uu qaraxu saameeyey waxaa ka muuqday burbur xoogan, gaadiid gubtay oo halkaasi yaalay, iyo sidoo kale dadkii watay qaarkood oo yaala cisbitaalka Muqdisho. Xariir Maxamed Koosaar, Star TV.